بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب هذا قلقة هو صدوة إن شاء الله. موضوع عصب كصدوة هذا موضوع عن عصب إن شاء الله وأن أجهل لدنا وعيوان عصب إيو مركز عيوان أن حري وقصو هذين وأنا عيوان مهمة إن شاء الله تعالى أن أمسنا هاي صاحب هذا أي سوى عن وقف أي دونان وحبذنا أي كجاه أرين صدونا إن شاء الله أنت إيو وحكارة يا بمركز وريس صاحب هذا قلقة هو كسلي حبيبكنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي أديك يا تركو فلان أديك أمبان كوغو تشانينا ولنا تشانينا وحوال بأ ربي يو الله نوهجاج مورتنا ونوسهل ربي رحمن الرحيم. الله الجنة أديك كوغو تشانينا نارتنا أديك يا ربي وكامل قلينا إله هنقوف إنين نارتي جهنما نقوها دي ونقوف مركاسي بشاري نقوها دي دي جنة دي فردوسة الأعلى. رمضان مبارك أصحاب تي دقالي قاحو صدو هذا إن شاء الله. موضوع عن صاحب تي دقالي قاحو وحكوس عبسيني هاي محوية هاي تفسير كهدي هذا أريكتو سان أما أريقا متكيسا نينكا أح سيدا دو تقانين با كابشن أياد مركاسي أما كابش أياد كهدي دونا دو ربي رهدو وانا موضوع مهمة سيدا إذن موغتنا صورك أياد كفهمي كرتان محال لغا يري موضوع عن وحبدا أياد كفايد دونتان موناك محمان مشار أيو كهدليا عشركا أيو تفسيركا أياد كفايد دونتا إن شاء الله أرقيقا أما إيسانكا سيدا دو تقانيد بان لانجد كستود كجرتو فسيركا إذا تفسيركا أركتيدا أرقيقا الرياضة نينكا مركاسي تاجركا أه وحايوتو سينيسا قوت كيسا موحو عنايو حالكا إلهي سبحانه وتعالى أوسينا يومال عزائي شرف خيرات كاسو دانا ويسي لبلاب ميانسي نبه أي أوسي بدنايان شرديغا وحوية هاي إن مركاسي أرقيقا أو نغضو مدوين أو عيلا رياضة قفكا مركاسي كاشيغان أيان لباتكو قبا فرديد لنكا جنعسيغا إيو فايدة ديسو آدو يردباحان هديو أركو أرقي أو وين أما أبود بدن وحاو مقالكاسي توسينايا إن قفكا رياضو كوچرا ومركاسي ديب أسو علين دونو أبود ديسا مالياديد جنعسي وقتيغا وغدو شرديغا وحوية هاي إن أرقيقاسي أوسان ويراركو سوقاذين قفكا رياضو كوچرا maxay ilaa weerarka orgiga qofka riyada ku soo qaaday waxa uu tusinaya dhibaato iyo dagaal uu galaya ninka markaasii qof markaasii aad la tartamayso ama dhibaato ama dagaal idin dhaxmaraayo oo ka shaani kana awood badan dhanka dawladda iyo bulshada inteeda kalaba orgiga riyada qofka riyada ku jira ee kurbaysan ee deemisan waxa uu tusinaya maal iyo sharaf isbedelina u dhacayo aad u balaaran kaasi oo dhaqan gala noloshiisa Allah ayaa siinaya qofka riyada ku jira nicmo kaasi oo Allah markii hore uu qofkaasi ka xarimay suldaanka kuriyooda tira badan oo orgeyaal ah oo ku wareeganaya qasrigiisa qofkaasi waxa uu haystaa jeesh awood badan oo aan laga adkaan karin hadii qofka riyada ku jira uu ku sigtay in laga cazilo xilkiisa dhabta ah ama dhabahan looga cazilayo ama uu bahar ku jiro uu dabadeedna riyo ku arko orgey awood badan oo geysa adag leh riyadan muuqaalkeeda waxa uu tilmaamaysaa in qofkan uu mansabkiisa uu sii haysan doono iyo makaanadiisa waxaana sii siyaadi doonta awooddiisa saldanada ayadoo sii siyaadeyso haybadiisa waxa uu sidoo kale sharafta uu bulshada dhexdeeda dadka ku dhexleeyahay orgiga daciifka ah ee xanuunsariyada waxa uu tusinayaa dacfi awoodeed iyo maaliyadeed iyo caafimaad sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in uu dhibaato ku imaanayo xaaladaada qofka riyada ku jira haddii aan lahayd dhanka mihanka professionalka dhabahaan qofka riyada ku jira ee arkaya orgi riyadiisa qofkaasi waxaa laga maarmaan ah in uu eedo ama khuruuf oo si dhab ah u qalo kadibna uu ku sadaqaysto dadka fuqrada iyo masaakiinta si Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaado murugada gaajooyinka ka dhashay xanuunada markaasi qofkaasi ee asiibay xanuunadaasi oo ah caasinimo الله سبحانه وتعالى قف كاسي وكو عاسيي أرقيقا إيو إمام محمد بن سيرين وحولي إمام محمد بن سيرين تلمان تا أرقيقا وحالقو تلماما هاد بشكل جيسا إيو جيسيه ساو لي حي هادي جيسيه سو أي وويهين أبونا ليهين ريادا سو حيتو سينيزا عافماد جسدي آه أو أذك مال تربضان لكن أرقيقا سيدو كالي هادي أرقيقا مدحي ساو يهي بلا جيسو ريادا سي وكو أركايو waxa ay tahay riyada sirriixun waxa ayna tilmaamaysaa dulle iyo faqrinimo oo ku nool qofka riyada ku jira sidoo kale xalaga yaaba qofka riyada ku jira inuu asiibo xanuun daran kaasi oo awooddiisa hoos u dhigaya jasad ahaan ama jir ahaan qofkaasi uu noqonayo qof daciif ah shakhsi kasta oo leh awood si dhab ah u leeyahay ama maamul haddii uu arko orgi ama markaasi maxaa la yiraahdaa idaha midkiisa ninka ah wanka midka la yiraahdo oo bilaa geysa madaxiisa ka waxa uu tusinayaa khasaaro maaliyadeed iyo dhanka saldanada
haddii qofka riyada ku jira uu arko geesaha orgiga oo keliya uusan arkin markaasi orgiga nafsadiisa, kadibna uu qaato geesihiisa uu ku celiyo gurigiisa, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof adag dhinac kasta oo nolosha dhabahan. Qofkaasi waxa uu nasiib u yeelanayaa awood jireed maaliyadeed iyo dhanka jaaha sultada iyo awood kasta oo maamul ayuu yeelanayaa. Qofka riyada ku jira haddii uu yahay qof xaakima dhabahan, uu yahay hogaamiye, sidoo kale uu mar walba ama markaasi isku diyaarinayo inuu dagaal galo, markaasi dowladahaad adag ee dariskiisa ama kuwa kale uu arko orgi awood badan oo qasriga fadhiya ama qasrigiisa gaarka ah, waxa ay tilmaamaysa riyadaasi in uu guusha dhankiisa ay soo aadayso boqorkaasi, sidoo kale in uu heli doono xoolo tiro badan, awoodo fala badan dowladdaasi khasaartay. Laakiin qofka xaalimka ah ee riyada ku jira duu xaakimka ama suldaanka uu galayo dagaal uu arko riyadiisa isaga oo haysta orgi weyn, kadibna uu ku dilo riyada, riyadaasi waxay tusinaysaa inuu ku khasaarayo qofka isdagaalsan yihiin, waxaana laga yaabaa inuu isaga dhabahaan halkaasiba uu ku soo geeriyoodo oo ku dhinto. Orgiga gabadha aan la qabin. Tafsiirka riyada orgiga gabadha aan la qabin waxa uu tilmaamayaa guurkeeda mar dhow. Fuqahadu waxay leeyihiin zawjkeeda soo socda waxa uu la'aan doonaa saddex sifo asaasiya oo shaqsiyadeed, waxay tahay midda koowaad jir ahaan, caafimaad ahaan, iyo markaasi awoodda u leeyahay in uu tarmo caruur dhalo. Midda labaad wuxuu lahaan karaa maal, sulto ama awood dowladeed. Haddii uu kabshiga ama orgeyga uu yahay aswad ama midabkiisa madow yahay, waxaa laga yaabaa qofta riyada ku jirta gabadha ah zawjkeeda inuu awood u yeelanayo mid awooda ee qof qaa'ida hogaamiya ama nin markaasi mansab sare ka hayn kara dowladda. Midda saddexaad, iyadoo inkastoo ay jirto awooda qofka qofta riyada ku jirta zawjkeeda uu noqonayo mid awood badan, makaano sare leh, hase yeeshee waxa uu sii noqon doonaa qof qalbi furan oo nabadgelyada aad u jecel, dadka kalena si dhimrin iyo naxariis uu kula dhaqmayo. Haddii qofta riyada ku jirta gabadha ah ay ku riyooto dhabarkeeda oo markaasi saaran orgi ama markaasi wan ama idaha nooca ninka ah ama ariga ninkiisa oo weyn riyadeeda, iyadana markaasi ay ku socoto waddo, arrinkaasi wuxuu tusinayaa xanuunka qof da'ah oo ka mid ah familkeeda, waxayna iyada qaadi doontaa mas-uuliyadda, waxayna ay wax walba ay u huri doontaa wax walba oo dalbado xanuunkiisa iyo sidii loo caafimaad siin lahaa ama loo daaweyn lahaa. Haddii aragto gabadha aan la qabin orgi ama wan awood badan kadibna ay dhabarkiisa fuusho, riyadaasi waxa ay tilmaamaysaa guurka nin markaasi ama zawjkeeda uu noqon doono nin sha'nigiisa uu weyn yahay, ay ku farxi doonto. Laakiin markaasi arrinta aan fiicnayn ay noqon doonto haweeney markaasi kalitalisa ama madax ictimaadi ah oo iyada isku tiirsan, oo markaasi noqonaysa mid dadka ku amartaaglaysa, zawjkeedana iyada amarta mas-uuliyaddiisa qaadata. Suluuggaasi iyo dhaqankaasinu yahay mid aan fiicnayn markii laga hadlayo xiriirka guureed. Aasaaska mushaarakada guriga waxa ay tahay in labada qof ay iskaalmeeyaan midi inuu dadka kale ku xadgudbo ama ku amartaagleeyo ma aha mid fiican. Haddii markaasi uu dhaco, khalal ayaa ka imaan kara iscaawintii labada nin. Calaaqada ama xiriirkana markaasi xiriirkaasi ma dhammaystirmi karo bilaa supporting ama markaasi iskaamin la'aan. Qalida orgiga riyada gabadha la qabin. Gabadha aan la qabin haddii aragto iyadoo qalaysa riyadeeda orgi weyn, kaasi waxa uu tusinayaa hadaf weyn oo ay markaasi ay ku riyoonayso inay xaqiijiso nolosheeda. Alla ayaa siinayaa waddadii ay markaasi ku gaari lahayd mar dhow. Haddii ay qasho qofta riyada ku jirta orgi riyadeeda, kadibna markaasi ay maqaarka ka fiiqdo ay qaadato suufkiisa, wuxuu tusinayaa inay ku raaxaysanayso risqi waafira Alla uu siiyey iyo maal xalaala. Gabadha aan la qabin haddii ay xanuunsan tahay, kana sheeganayso xanuuno nolosheeda, ay ku riyooto iyadoo qalaysa orgi weyn, niyadeeduna ay tahay inay caafimaad ku hesho riyadaasi ama hurdadaasi, waxaa laga maarmaan ah in loo fuliyo sida xaqiiqada ah ama sida markaasi ay riyada ku aragtay, si ay caafimaad u hesho oo ay u soo celiso awooddeeda jireed. Haddii la qalo orgi riyada gabadha aan la qabin, kadibna ay qaadato qayb ka mid ah dhiiggii ka soo baxay orgayga si ay cabto, riyadaasi waxay tusinaysaa khatar iyo dhibaato fara badan oo ku soo socota nolosheeda. Aragtida orgeyga haweeneyda la qabo. Tafsiirka riyada orgeyga hooyada la qabo waxay tilmaamaysaa khayr, gaar ahaan haddii ay qasho oo ay karsato hilibkiisa kadibna ay wax badan ka cunto. Haddii aragto hooyada la qabo in markaasi madaxeeda uu u egyahay madaxa orgeyga, ay sidoo kale geesa leedahay oo waaweyn, iyada waxa ay leedahay sifaad ka mid ah sifaadka ragga, waxa ayna markaasi mar walba ay joogtaysaa awooddeeda, waxa ayna ku soo rogtaa markaasi in ay qabsato ehelkeeda dhabahaan ama iyada ay maamushaba. Haddii ku riyooto iyada la qabo orgi markaasi wareegaya gurigeeda, iyada markaasi waxay ku nooshahay nolol ammaan ah oo aan dhib lahayn.
sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa astaanta ama ramsiga wanka idaha ka mid ah midabkiisu cad yahay riyada hooyada la qabo waxa uu tusinayaa in qalbigeeda uu ka maran yahay wax shar iyo dhibaato ah sidoo kale ay u dhowaanayso mar walba alla subxaanahu watacaala ay samaynayso acmaal saalixa haddii aragto hooyada la qabo suufka orgeyga keligiisa ay riyo ku aragto orgeygaasi suufkiisana uu yahay mid jilcan ama naacim ah oo markaasi wax oo adadeeg ama wasakh aan lahayn riyadaas waxay tilmaamaysaa isku xirka familka iyo dareenka dhexdooda inay is-ilaaliyaan guriga dhexdiisana ay ka jirto safety ama ammaan markay aragto hooyada la qabo iyadoo markaasi ay ka xafladaynayso ciidul adxaa kadibna ay soo iibsato orgey weyn iyadoo u diyaar garoobaysa inay qasho qoftaasi waxa ay tadbiiqaysaa sunnada nabiga maxamed sal slam si dhammaystiran dhaqankaasina waxa uu ka dhigayaa mid u dhowaanaysa allah subxaanahu watacaala qalidda orgeyga ay qalayso hooyada la qabo hooyada la qabo hadday ku riyoto iyadoo qalaysa orgey magaceebana ay xusayso marka ay qalayso allah ayaa siinaya risqi awlaad maxaa yeelay iyada waa hooye markaasi waa ku sifaysan akhlaaqiyan mid dhisan haddii maqasho riyadeeda arrin ilaahi ah oo ka dalbanaya iyada inay qasho orgi ama maxaa la yidhahdaa wanka idaha noociisa ka mid a dhab ahaan waa inay arrinkaasi fulisa maxaa yeelay riyadaasi ay arkayso waa waajib in la fuliyo waa qofta riyada ku jirtana waa inay qashaa orgi dhab ahaan ay u qashaa si ay murugada iyo dhibaatada korbada alla uga qaado haddii hooyada riyada ku jirta ay ku riyoto zawjkeeda oo qalaya orgi isagoo aan magaceeba ku dhawaaqin marka uu qalayay isaga wuxuu ka mid yahay daalimiinta allana kama baqo oo alla ugama cabsado dadka ku wareegsan uu dulmiya sidoo kale isaga wuxuu dhacaa xaqa dadka kale ama shaqsi uu yaqaano dalaalaadka ah ama ugu khatarta badan riyadaasi waxay tusinaysaa zawjka qofka riyada ku jirta inuu ku dhacayo jariimo dil shaqsi beri ahna si dhab ah uu u dulminaayo orgiga hooyada uurka le hadday ku riyoto orgiga hooyada uurka le waxa uu tusinaya inaad dhalayso sebi ama wiil haddii aragto riyadeeda naajiga ama ariga nooca naagta ah oo aan kabshiga ahayn ama orgiga ahayn waxay dhali doontaa gabar haddii riyada ku aragto hooyada uurka le markaasi orgi oo si awooda isugu soo rogaya waxay dhali doontaa waqtiga ugu dhow waxaana laga maarmaan ah inay intibaah fara badan ama ay si wacan ay uga taxadarto xilliga ama dhacdadaasi lama mahadiyo riyada hooyada uurka leh ay arkayso orgi daciifa ama dhintay maxaa yeelay ta'wiilkaasi waxa uu tilmaamayaa canugaasi waxaa laga yaabaa canugeeda inuu xanuunsan yahay ama uu dhinto caloosha ku dhinto waxaase laga yaabaa sidoo kale inuu dhinto markuu dhasho wakhti yar kadib allah ayaa og qofta riyada ku jirta hadday ka sheeganayso adadeeg iyo ninkeeda inuu ihmaaliyey dhab ahaan ama uusan warbadan ka warhaynin nolosheeda kadibna ay aragto orgi awood badan riyadeeda ku aragto oo zawjkeeda markaasi hirdinaya ama isku riixaya madax ku qaadaya waxaa riyadaasi tusinaysaa inay markaasi iswaajahayaan si adag waalidka ama aabbaha dhalay qofta riyada ku jirta iyo zawjkeeda dhab ahaan waajahadaasi isku dhacaasina waxaa markaasi waxa uu eedayn doonaa aabbaha gabadha dhalay ninka gabadhiisa qaba inuu ihmaaliyey xaqa gabadheeda iyo uurkeeda qalidda orgiga riyada hooyada uurka leh qofta riyada leh haddii aragto iyadoo qalaysa orgi kadibna ay markaasi hilibkiisa ay kariso kadibna ay ehelka iyo qaraabada jiiraanka u qaybiso riyadaas waxay tusinaysaa si nabadgelyo inay ku dhalayso waxaa looga baahan yahay qofta riyada ku jirta inay qasho wan si dhaba u qasho markii ay markaasi dhasho canugeeda kadib si ay riyadaasi u rumayso haddii ayse aragto wan markaasi qalan oo maqaarkii laga fiilay laga fiiqayo guriga dhex yaala iyada waxa ay markaasi kadis ku arki doontaa dhimashada mid ka mid e familkeeda alla ayaan ka magagalnaya tafaasiirta ugu muhiimsan orgiga riyada lagu arkaayo qalidda orgiga qofka riyada ku jira haddii uu qalo hurdadiisa orgi markaasi isagoo aan garanaynin sababta uu u qalayo isaga waa shakhsi markaasi mutamarid ah oo fakad ah oo caniid ah oo markaasi madax adag oo aan maqlaynin nasaa'ixda iyo dardaarinka dadka kale haddii qofka riyada ku jira uu arko isagoo markaasi qalaya oo dixiyada maxaa yeelay isaga wuxuu arkay riyadiisa isagao u dabal degaya maalinta ciidul adxa riyadaasi waxay tusinaysaa faraj qofka riyada ku jira kurbooyinka laga qaanayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa utoobadkeenida iyo inuu ka istaaga dunuubta markii loo fiiriyo qofka riyada ku jira ee xaasiinta waxay tusinaysaa qofka riyada ku jira inuu jecelaya allah subxaanahu watacaala uuna fulinayo awaamiirta eebbe ee diinta ah tafsiirka haddaa riyo ku aragto orgey kusoo daba socda riyada haddii u arko qofka riyada ku jira orgey markaasi soo eryanaya riyadiisa riya ahaan uu rabo inuu markaasi kugu qaado madaxa ama uu ku qaniino arigaas waxa uu tusinaya mashhadkaasi qof adag oo markaasi awood u saaxiib ah oo kusoo dabagelaya qofka riyada ku jiro dhab ahaan si uu ku dhabo haddii uu markaasi uu kufo ama uu ku hirdiyo orgeygaasi dhanka gadaal qofka riyada ku jira
qofkan uu aboodo in uu weeraro oo uu helo markaasi orgiga uu ku helo oo markaasi jukku gaarsiiyo ku kufiya camal riyadu waxay tilmaamaysaa khasaare qofka riyada ku jira cadowgiisa ku hor khasaarayo awooddooda darteeda laakiin qofka riyada ku jiro haddii uu iska xakameeyo weerarka kaga imaanaya orgigaasi ee daba socda uuna awood u yeesho inuu fulo dhabarkiisa waxay tilmaamaysaa qofka inuu xikmad oo qofka riyada ku jiru leeyahay kana guulaysanayo cadowgiisa uuna dhab ahaantii iska qabanayo saydargaraynayo aysan waxba ka qaadaynin tafsiirka riyada orgiga guriga haddii qofka sawjka ah ama ninka ah uu arko orgi gurigiisa jooga isaga waa nin geesi ah oo alla ka baqaya allana uga baqaya usradiisa xaajaadkooda waxay rabaan siinaya haddii uu arko ninka xaasla ah ee markaasi ari oo gurigiisa dhex wareeganaya ama arigaasi isku bedelay orgi isku bedelay riyadaas waxay daliil u tahay xaaskiisa inay tahay midaan dhalay ama midaan dhalaynin oo ma dhalaysa maxaa yeelay iyada awood uma lahan in ay uur qaado ay caruur ay dhasho dhab ahaan qofka shaabka ah ee aan weli guursan haddii uu arko ari gurigiisa joogta oo isku bedeshay orgi isku bedeshay riyadaas waxay tilmaamaysaa in qofka riyada ku jira uu daciifinayo cadowgiisa uuna ka guulaysanayo mustaqbalka dhow cararka orgiga uu cararaayo qofka riyada ku jira haddii uu arko orgi ka cararaayo isaga riyadaasi waxay tilmaan u tahay fursooyinka dahabiga ah dhab ahaantii waxaa ari laga xumaada ah in uu markaasi uu iska dayacayo gacantiisa qofka riyada ku jira riyadu waxay tilmaamaysaa tilmaan u tahay cararka orgiga riyada ku xararaayo in qofka riyada ku jira uu yahay shaqsi markaasi aan lahayn experience ama mahaaraad ama mihan caqli ah ama fikir ah taasoo ka dhigaysa in noloshiisa uu ku noolaado nolol caqliyaysan oo degan soo iibsashada orgiga aad riyada ku soo iibsanaysid tafsiirka riyada iibsashada orgiga wuxuu tusinayaa in qofkani uu ka badbaadayo khatar khatartaasi oo noocyo kala duwan ah qofka riyada ku jira haddii uu yahay mid xanuunsan dhakhaatiirtuna ay uga digeen markaasi khatarta cudurkaasi dhab ahaan kadibna uu arko isagoo iibsanaya orgi weyn riyada qofkaasi waxa uu ka caafimaad doonaa xanuunka waxauna ku raaxaysan doonaa caafimaad deg deg ah oo awood badan qofka xaalibka haddii uu kurbaysan yahay maadi ahaan uuna ku nool yahay dhibaato tiro badan noloshiisa uu arko isagoo iibsanaya uwan ama orgi qofkaasi musaacada ama kaalmo ayuu ka heli doonaa shaqsi aad u sareeya oo sumcaddiisu fiican tahay si uga saaro cajisiga iyo dhibaatada qofkaasi haraysay ee faqriga iyo dhibaatada ah kadibna noloshiisa ay noqoto mid degan. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.